doorashada sagaal kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11-aad ee jamhuuriyadda federaalka ayaa maanta ka qabsoontay magaalooyinka muqdisho iyo dhuusamareeb ee gobollada banaadir iyo galgaduud ee bartamaha iyo koonfurta soomaaliya. dhinaca magaalada muqdisho, xildhibaanada banaadiriga ee ku soo baxay doorashadii maanta ka qabsoontay muqdisho waxaa kala yihiin xildhibaan maxamuud cabdulqaadir xaaji, xildhibaan khadiija maxamed almaqsuumi, xildhibaan cabdiraxmaan cabdulqaadir cadde, xildhibaan cumar shariif maxamed, xildhibaan maxamed nuur abuukar, kuwaasoo ah xildhibaanada banaadiriga ah ee shanta kursi islamarkaana doorashadoodu maanta ay ku soo ilaatay muqdisho. dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee siid ee galmudug ayaa xaqiijiyey inay soo gabangabeeyeen deegaan. dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ee siid ayaa xaqiijiyey inay soo gabangabeeyeen deegaan doorashada koowaad ee galmudug oo ahayd magaalada dhuusamareeb, halka oo maanta lagu doortay xildhibaanadii ugu dambeeyey islamarkaana ahaa 4 kursi. xildhibaanka koowaad ee maanta lagu doortay magaalada dhuusamareeb ayaa ah xildhibaan yuusuf xeele jimcaale, xildhibaan cabdisaabir nuur shuuri, xildhibaan faa'is maxamed jayte iyo xildhibaan cabdirasaaq aadan warsame, kuwaas oo ah xildhibaanadii ugu dambeeyey ee maanta lagu doortay magaalada dhuusamareeb. guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaana xaqiijiyey inay u gudbayaan deegaan doorashada labaad oo ah galmudug oo ah magaalada Galkacyo, islamarkaana lagu dooranayo 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, kuwaas oo ah xildhibaanada ay wadar ahaan ku soo gabangabayso doorashada golaha shacabka. xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay galmudug. xildhibaanada maanta lagu kala doortay magaalooyinka Muqdisho iyo dhuusamareeb, shaqsiyaadka caanka ah ee kasoo dhex muuqday waxaa ka mid ah xildhibaan Khadiija Maxamed Almaqsuumi oo ah safiirka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo fadhiya jamhuuriyadda Baakistaan, taas oo maalmihii lasoo dhaafay kursigeeda cabasho ay ka keeneen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha banaadiriga, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Hoble ku eedeeyey in kursigaas uu muuqdo in shaqsiyaad gaar ah uu la jeclaystay. sidoo kale, dhinaca galmudug, doorashada xildhibaanada maanta la doortay waxaa kasoo dhex muuqday xildhibaan cabdisaabir nuur shuuri oo ka mid ah xukuumadda dowlad goboleedka galmudug ee islamarkaana ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee galmudug, kaasoo mar kale ka mid noqday baarlamaanka 11-aad ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdin Cabdisiibe, Muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.